macallinka macallinka maamul dalkeena kii ku yeeshay magaco loo wada maqsuuday maamul dalkeena kii ku yeeshay magaco loo wada maqsuuday السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلما عند رضيالك السلوى هذا برامج أنو كو إيجينا معلنتا معلنكا سوماليات ومعلنتا كو عاستيسان كوي لبعتنكا نوفمبر ميالبادن وقاترسان سوماليا أيا لغاق حساء معلنتا قارك ميدا قوها وحبرشادنا وحا أي كو عاستيين إن أي تهي معلن فصحة ومعلمين تلديري قلنيو حدبا نحق يو وريسي كو جيدا من حردا أي kusugan yihiin macallimiinta Soomaaliyeed gaar ahaan barayaasha ka howlgala jaamacadaha macahida iyo iskuulaadka gobolka Banaadir ayaanu ka wareysan doonaa professor Maxamed Kaynaan oo ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga jaamacadaha ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho arrimo dhowraha ku geedaaman macallimiinta ayaanu ku xog wareysan doonaa en markoo hayso dhaw marka xigta hay ka digan tahay 22ka November maalinta macallinka Soomaaliyeed marka loo eego macallimiinta adeebta ka tahay aad iyo aad ayaan u mahadsantahay waa dhawaahay Xasan Kaaye iyo dhamaan ba studiyaha maanta oo kale waa maalinta 22ka November ku asteysan maalinta macallimiinta Soomaaliyeed waa maalin qiimo gaar ah u leh macallimiinta maadaama ay ku asteysan tahay xuska macallimiinta oo ay tahay inay helaan fasax iyo dabaaldegyo iyo munaasabado gaar ah maanta oo kale marka Soomaalidu waxay inta badan ka hambalyeeyaan midiyaha iyo meelaha kamid ah laakiin anagu marka aan fiirino ma helay macallinka mansabki iyo munaashihi u lahaa maanta oo kale waa maalin aad u weyn marka macallinkan waxay ugu dhigantahay maalin gaar ah ku asteysan magaciisa oo ina tahay fasax waa gartay Soomaaliya oo lagu tiriyo dawladaha ka soo kabaraya burburka macallimiinta wax ka dhiga iskuulaadka iyo jaamacadaha macaahida maxay kaga dhigan tahay maanta marka aad fiiriso duruufaha ay ku nool yihiin maasha Allah waa su'aal aad u qiimo weyn Xasan maanta oo kale macallimiintu markaan fiirino ma mansabka ay lahayd iyo maqaalka iyo magaca ay lahayd iyo sida aan u xusnay waa laba arrimood oo kala duwan macallimiintu waxay ahayd maanta oo kale inay helayaan fantasiyo ay dawladda hor kacayso oo meel kastaba looga dhigo maamuus gaar ah loo sameeyo bulshada Soomaaliyeed ay u dabaaldegaan maadaama wadan kasta oo dunidan dusheeda ku yaalo dhaqdhaqaaqiisa iyo muuqaalkiisa iyo shaqeyntiisaba ay ku xiran tahay oo kaliya macallin in la helo waayo dunidan markii la aasaasay macallin ayaa la soo saaray kow macallin la'aan wax shaqeyn ma jirto saas awgeed waxay ahayd in la weyneeyo waayo maalmaha kale munaasabadaha ee qoran ee dawladda u tirsan waxaa la sameeyaa wadooyinka la xiraa fantasiya la sameeyaa wadooyinka loo xiraa xaflad sharafiya loo dhigaa madaxda qaranka ka soo qayb gasho laakiin tani waxay noqotay mid un ku magacaaban in afka laga sheego oo la yiraahdo maalinta macallinka kaliya ay noqoto waa gartay duruufo noocee ah ayaa ku geedaaman marka laga hadlayo macallimiinta ka hawlgala gudaha Soomaaliya duruufo aad u badan ayaa ku geedaaman macallinka maanta aan joogno sababtu ay tahay macallinku mansabki uu lahaa uu ku lahaa dawladda dhexe ama gobolada uu ku lahaa muusan helin macallinka mansabkiisa wuxuu ahaa in uu helo mushaar ku filan iyo dayactir gaar ah ma helin duruufti ayada ahayd oo ay macallimiintu ku shaqeynayeen ayaa haddana waxay macallimiintii ay duruuf kale u sii dul fooshay ay tahay inay dawladdii ayada nafteeda macallimiintii ay dabagal intay waxbaan ku sameynaynaa ama diiwaangelinna u sameynaynaa
ay haddana duruuf kale iyo dhibaato kale ay u geystaan oo ay ciqaab kale oo hor leh iyo ayagoon fasax siinin, ayagoon mushaar siinin, iyo ayagoon dayactir siinin oo haddana mushaar ku filan uu macalinka haysanin, in haddana macalinka la yiraahdo war meel heblay iska diiwaangeli si lagu ogaado ama saan lagu ogaado. Goorma marka macalinku ay dowladdu ay rabtaa waa u imaaneynaa, macalinka iyo dowladdu waa u imaaneynaa. Macalimiinta Soomaaliya waxaa ka haraqaaday burburkii kadib goobo waxbarasho oo gaar loo leeyahay. Jaamacadaha, iskuulaadka iyo macaahida guud ahaan baa waxay u badnaayeen goobo gaar loo leeyahay oo ay shaqsiyaadku maamulaan. Goobahaas inta badan Soomaali badan oo arday ah oo qaarkood manaasib kala duwan qabtay ayaa kasoo aflaxay oo waa mid lagu liibaanay sida khubarada waxbarashada ay sheegaan. Goobihiiaas waxbarashada ah ee gaarka loo leeyahay macalimiinta mudnaan nuuceeyah ayay siiyaan. Maasha allah, goobaha waxbarashadu ee dalkeena ku yaallo maanta macalimka ma siiyaan mudnaantii u lahaa. Macalinka wuxuu noqday mid laga faa'iidaysto duruusta asaga haysato oo gaarka ah, maadaama bini'aadamku u baahan yahay wax uu ku noolaado. Taasna waxaa keentay in la fahmi waayo mudnaanta uu macalinka lahaa in aysan jirin wax gaar ah oo dar yeesho amaba u ololeyso macalimiinta xaqa ay leeyihiin iyo xuquuqda ay dalka ku leeyihiin. Macnaha ma jiraan ururo macalimiin oo lagu midaysan yahay? Waa afka sheega jira, laakiin waxa dhaqdhaqaaq sameeyo wax sameeyo oo isku duuban oo si toos ah macalimiinta u difaaco waxaa ka jiri kariya urur ay gobolka Banaadir laga aasaasay mar dhow oo liyada ururka macalimiinta oo dugsiyada sare, kaas oo beryahan asaga xoogaha meeshii martabada hore ay joogtay kasoo yaro qaaday oo marmar un ku hadlo afka macalimiinta. Laakiin ilaa iyo heerkii loogu talagalay macalin uu lahaan lahaa, macalin dayactirkiis uu lahaan lahaa, macalin mansabkiis uu lahaan lahaa, iyo macalin munaasabadiisii iyo qaabkii uu lahaan lahay ma haystaan macalimiinta. Way goobaha goobo sanadihii soo dhaafay waxaana qaaday iskuulaad iyo jaamacado dowladda ay maamuso, gaar ahaan jaamacadda Umada iyo iskuulaad kale oo hoostaga dowladda federaalka guud ahaan, gaar ahaan agaasinka waxbarashada iyo dowlad goboleedyadaba iskuulaad waxaa hana qaaday. Maxaa farkiga u dhexeeya marka la eego mushaaraadka iyo dhaqaalaha ay helaan kuwa ka shaqeeya qeybaha gaarka loo leeyahay ee private sectoriska ah iyo kuwa kale ee public sectoriska ah? Farqi muxuu u dhexeeya? Dabcan farqi badan uma dhexeeyo. Horta waa wado fiican inay dowladdu ay ku talagasho inay iskuulada qaarkood ay la soo wareegto oo ay raadiso xuquuqdii macalimiinta si ay u helaan ay horta diiwaan gelisay. Macalimiinta hadda ay dowladda diiwaan gelisay dowladda hoos tago oo sida gaarka iskuulada qaarka iyo gobolkii Banaadir iyo iskuulada kale ee maamul goboleedyada qaarka kale ay la wareegeen oo hadda si toos u hoos tago iyo kuwa goobaha private-ka ka shaqeeyo, wax weyn oo farqi ah hadda maanta u dhexeeya ma jirto. Markaan kasoo gudubno qeybihii hore, waxaa jiray olol adag oo u dhexeeya wasaaradda waxbarashada, hay'adda tacliinta sare, dowladda federaalka Soomaaliya iyo agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir oo ku qotomay xuquuqda macalimiinta, lacago lagu soo rogay macalimiinta. Arrimahaasaa jiray, warqado la isdhaafsadayna waa jireen, lacago gobolka Banaadir ay kusoo rogeen goobaha waxbarashada iyo ardada iskuulaadka ka bedelanaysaa jirtay. Xogta aad haysaan ka macalimiin ahaan ee la isku qoomay maxay tahay? Maasha allah, niyow xogta barnaamijka ah isdhaafsiga ama maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashadu, horta waxaa fiican maraha qaarkood in la kala saaro siyaasadda iyo waxbarashadu. Waxbarashadu siyaasad ma gasho. Waxa la isku hayay waa arrimo siyaasadeed oo u dhexeeyay wasaaradda waxbarashada madaxdeeda sare iyo gobolka Banaadir. Tiiya marka waxay la gashay in la yiraahdo macalinka annaga maamulayno, gobolka Banaadir annaga maamulayna, idhahaan ayagana ay yiraahdaan annaga maamulayno hoosimaato. Yaa mudan inuu macalinka maamulo?
labadoodaba waxaad moodaa inay ku hardamayaan meel isan waxba yeelin sababtoo ah macallinka horta dhaqaale in lagu soo rogo la yiraahdo wax ma haystaa macallinka maxaad siisay maxaad ku tartay maxaad u goysay markaad kadib aad macallinka la xisaabtami karto oo dhihi kartaa isdiiwaan geli sidaan samay kan samay kan samay shuruucdan soo rar laakiin macallin private ah oo shalay la hardamaya naftiisii noloshiisa inaad tirada soo diiwaan geli horta waa dhibaato arrintaasi waa arrin aada u qaldanayday ahayd oo lisdhaafsaday sababta keentani oo intaan ka ogahay waxay ahayd yaa maamulaya gobolka banaadir miyaa maamulaa macalimiinta gobolka banaadir mise wasaaraddu dal kasta oo waxbarasho ay ka jirto waxbarashadu maamulkeeda waxaa guud iskale siyaasadda guud waxaa iskale wasaaradda waxbarashada xagga hoose marka loo soo daadago ayaa laga yaabaa gobolka inuu qaato arrimihiisa gaarka ah oo ah waxbarashada gobolka inuu maamulo si gaar ah kala socdo dhaqdhaqaaqyada waxbarashadu xagga hoose laakiin siyaasadda guud laakiin waxyaabaha la isku hayo daladaha qaarkoodna ay sheegeen waxaa qeyb ka ah in iskuulaadka guud ee private-ka ahaa xitaa ay saameeyeen oo maamulka gobolka banaadir ee gaasimkiisa waxbarashada ay lacago kusoo rogeen iskuulaadka sanadkii lacago laga qaadayo ardada beddelka lacago laga qaadayo goobaha cusub ee waxbarashada fura lacago laga qaadayo macalimiinta diiwaangelin la weydiinayo taasoo keentay in daladaha ay kala dhaan muujiyaan wasaaraddii ay tagaan dadkii kale shacabka ahaa ay macalimiintii ay godood sameeyaan oo agaasintii waxbarashada ay dhaliilaan maxaa keenay taa horta waxaa nasiib darro ah xasanow waxaa nasiib darro ah macalin duruuf ku shaqaynayay goobaha private-ka ah oo iskuullada waxaan ognahay dalkan markii burbur ka bilowday 1998-dii wixii kasoo dambeeyey 1991-dii markuu burburka bilowday 1998-dii waxa ay daladaha bilaabeen in ay dib u curusho ku sameeyaan waxbarashadii ayagaana xaq u lahaa inay horta maamulaan midda ah marka in macalinka la yidhaahdo la soo diiwaangeliyo goobaha waxbarashada la diiwaangeliyo kan ha la sameeyo siyaasad gobol maaha waa siyaasadu wasaaradda waxbarashada statistically inay iyada diiwaangelisa ay ahayd oo ay ogaato xogta macalimiinta iyo galalka ciqaabka u shaqeeyaan tan ahayd in la yiraahdo macalimiinta hay soo diiwaangeliyeen goobaha waxbarashada la diiwaangeliyo inta la sameeyo waa siyaasadda guud ee wasaaradda waxbarashada gobolka waxaad moodaa xogaha inkastoo waxbarashadii ayaga la yiraa maamula haddana golo deegaanna ma laha golo waxbarasho oo gaar ah oo gobolka u gaara ma jirto dad la soo doortay oo matalaada ma jiraan weli waxay bahashay ku haysataa gobolka banaadir in ay iyaga isu haystaan inay waxbarashadiiba iyaga ay hoos timid laakiin ma ahana waxbarashada waxay soo hoos tagtaa wasaaradda waxbarashadu siyaasadda wasaaradda waxbarashada iskale qaabayntana iyadaa iskale diiwaangelinta iyo joojintana iyadaa iskale gobolka halmar gobolka wuxuu yeelan karaa awood buuxda u yeelan karaa markii loo madax bannaaneeyo oo golo deegaan la dhiso oo golo deegaano waxbarasho la dhiso oo waxbarashadii la qaabeeyo oo manhaj gaar ah uu gobolka yeelan karo markaas ayaa ay maamulo ay maamulo waa marka maamulo soo la sameeyo dowlad goboleed uu noqdo oo dowlad goboleed noqdo markaas ay iyaga maamul waxbarasho yeelan karaan war waxaa jirtay macalimiinta qaar kasoo xiganayo ay leeyihiin muddo gobolka marka lagu wareejiyey lacagihii wasaaradda waxbarashada ay ka heli jireen waa laga joojiyey gobolkii banaadirna waa awoodi waaye in dhaqaalaha macalimiinta iskuulaadka ku yaala gobolka banaadir ee agaasinka waxbarashada hoostaga waa ay siin waayeen taasna waxa ay kamid tahay sababaha wasaaradda waxbarashada dib ay ula wareegtay warkaas xantaas maxaa ka haysaa taas waa war jira warkaas waxbaa ka jiro sababta oo ah jaangooynta guud ee wasaaradda dhaqaalaha ama ku baxaya budgetka sanadka dee miisaaniyadda sanadkii hore saan ogeynay wasaaradda waxbarashada waxay ka mid ahayd lambar kow wasaaradda waxbarashada markay lambar kow ka ahayd waxaa jiray qondooyin loo qondeeyey wasaaradda waxbarashada in lagu dhaqaajiyo lagu dhaqaal geliyo qondada ayada ahayd ee wasaaraddu ay gacanta ku haysay ee macalimiinta ugu talagashay gobolka banaadir waa asaga wixiisa way kooban yihiin
طبعاً قرش هري أقول كبنات المجرين سيدي إذا المجرين ولا وريجي معلمين تبقى أودي بقى قرش هرو ومركز قبل كبنات دير هرو وده جناي وسياسة ده وحبرشة ده مجرين وحياد واحد لو ومرد ولا صوب بلابي يوسف بودي أو حد اللي بلابي واحد ده وزارة ده مرك أي قبل كدو سيل هان لها قرش هري أو وحبرشة وسيل هان لها وحباي هان لين تاس مركو حي كنتي إلا ويا مركز سياسة دي ومعلمين تحلو سين لها السياسة ده الله مر لها يوضد الله مرة إلا واي تاسا مركو حي كنت إسكهر إماتن إني معلمين تي جوال كسكو لعان واقرتي مركا عرميها جوال كا حال كو المحوية أجاد وحبرشاد جوال كا محا حلوة فكرة دي ده وحيالات هاي كو ستيب كهرو واقل دمي كان تنبا إلا صح سياسة دو جوال كان ماها جوال جوني وتاقن وهاد جوال ديگان له oo dhinac u baxay oo maamul goboleed ahaan u sameysan maaha gobolka Banaadir waa gobol waa maamul maamulaya caasimada dalka caasimada dalkana waxay ka mid tahay goobaha dalka ka mid tahay sidaas awgeed waa in la helo marka hore siyaasad tusinayso cad in gobolka Banaadir uu maamuli karo oo uu madax banaan yahay waxbarashadiisa waa in la helo arrimaha saddexan halka ugu gudubno macallimiintii saxaysay imtixaanaad qaranka haddii aan u galno waxaa jirtay cabashooyin dhowraha oo ay jeedinayeen oo ku aadan lacagihii imtixaanaadka ay ku saxayeen in ilaa haatan aanay helin arrintaas maxaa xog ah oo ka saxa xasanow horta waa jirtay shantii sano lasoo dhaafay toddobadii sano lasoo dhaafay imtixaanka la saxayay wasaaradda waxbarashada ayada gacanta ku haysay oo gobolada qaadaysay imtixaanku wuxuu soo maraa martabada aad u badan wuxuu soo maraa dejin wala dejiya markii la dejiyo dad baa dejiya qarashaad iyo qandooyin baa loogu talagalaa waa ka soo gudba qaadista la yimaada qaadista markii la qaado dad baa ka qayb qaato oo ay wasaaradda u go'aamisaa inay ayaga ka qayb qaataan u dhiibataa amaanadaas inay gudbiyaan qotadka waxa loo qoraa waraaqo waxa la dhahaa amaanadan saxiixa way saxiixaan way ka soo gudubtaa waxay imaadaa in la saxo marka la saxay imtixaanka waxa la dhahaa wasaaradda macallimiinta macallimiina oo imtixaankii waa idin ku aaminay inaa saxdaan aan rabnaa way saxaan qorsha loo sameeyaa qondada noocaan aad leedahay inaa la yiraahdo dhibaatada ka timid warku waxay ahayd wax kasta oo socdo waxay leeyihiin waajibaad uu qofka leeyahay oo asaga inuu ka soo baxa la rabo iyo xuquuq in la sii la rabo macallimiintii waxay ahayd in waajibaadkii way guteen xuquuqdoodii ay helaan sida nagu maqaala ah marka annaga maxay ku waayeen macallimiinta xuquuqdoodii macallimiinta xuquuqdoodii markii ay shalito ay ahayd in ay soo baxdo 22-ka oo ku beegan oo maanta ku beegan ay tahay ayaa darati waxa loo soo fasaxay macallimiintii lacagtii lagu leeyshii lacag aanan ahayn haddana lacagtii loo fasaxay lacag aan ahayn lacagtii lagu leeyshii oo macallinka lagu fariistay lacag aan ahayn haddana loo fasaxay taasi waa qorshe darada ay leedahay wasaaradu waxbarashadu marka hore sababtoo ah imtixaanku budget buu leeyahay dejintiisa budget bay leedahay qaadidiisa budget buu leeyahay saxiidiisa budget buu leeyahay budgetkaasi waxaa la rabaa marka hore inuu akoonka ku jiro iyadoo oon waxa la qabanayo akoonka budgetkiisa la helin in la fuliyana waaba qalad wasaaraddu way ku talagashay miisaaniyad bay u qondaysay wasaaradda maaliyadda waxaa kaloo nagu maqaala wasaaradda maaliyadda ayada nafteeda inay caqabada koowaad ay tahay oo ah in wixii loo qondeeyay macallimiintii ay ayaga iyo wasaaraddii isla ogeen oo wasaaraddii qorshe gaar ah ay wadato maaliyaddana qorshe gaar ah ay degsatay taasna keentay inay daahdo lacagtii loogu talagalay macallimiinta 4 bilood ay dib u dhacday oo shalayto oo 20-ka ahayd ay macallimiintii heleen taasoo la iskaga xanibaya ama macallinka buuq bilaabaa 21-da maadaama macallimiinta ay yihiin qorshinta soo jiitay may waa taas marka waa caqabad jirto oo sanadihii dambe oo dhan soo maraysa macallimiinta ilaa ay hadda waxaan maqan lacagta imtixaanka lagu ilaaliyay
maqan ilaah hadirta waxa maqan lacagti imtixaanka lagu ilaaliyay oo macallimiinta imtixaanka ku soo ilaaliyeen oo supervisorada loo diray gobolada loo diray warqada laga saxiixay la yiraahday waajibaadkan aan kuu ognahay hadii aad ka gudun weysana xirag baa tahay macallinka la yiri oo waajibkii uu gutay xuquuqdiisina la siinay mas'uuliy daradaasi waxaa iska leh wasaaradda waxbarashada mas'uuliyiinteeda ugu sarreeya waa gartay wasiirka hadda jooga wasiirkii ka horreeyey miyaa qaaday mise wasiirkan jooga kii ka horreeyey qeyb buu ku lahaa kana qeyb buu ku leeyahay kii kasii horreeyna qeyb buu ku lahaa sababtoo ah mar kastaba waxaa dhacdo markuu wasiirka meel bannaayo gaabkii isaga uu ka tegay inuusan daboolin inuu marka agaasimayaasha iyo nimanka waxda jooga ay yidhaahdaan waxaan ku andacoonaynaa lacago hore oo wasaaradda ku taagnaayaan bixinaynaa saas awgeed macalimiinta waxooda hadda ma heli karo waa inaan sii diyaarinaa way macalimiinta iyo ardada soomaaliyeed iyo guud ahaan soomaaliya maxaadan waxaa siyaasadda horto waxbarashadu dalkeena dal haddii la rabo in la burburiyo waxbarashadiisa ayaa hoos loo dhigaa anigu waxaan ku talin lahaa dhammaan mas-uuliyiinta dalka ugu sarreeyo mas-uuliyiinta dalkan ugu sarreyso dowladda heer federaal iyo heer maamul goboleed in hoos loo daadogo ilaa iyo hoos meesha ugu hooseyso in dalkan siyaasadiisa waa lasoo bilaabay meel qurxun badan ay maraysaa waxbarashada in meesha ay joogto laga sii qaado dad baa u dhabar adeegay oo iyagoo aan waxba haysanin burburkii kadib meel kasoo qaaday meel keenay haddana waxaan arkaynaa xoogaha marka inay siyaasadii dowladdii xaggeed ay usoo gurutay maadaama ay usoo gurutay dalkan waxaa u danna in siyaasad waxbarasho oo qorsho ku fadhido in la helo si uu dalkan wax ugu badbaado dal kasta markii uu burbur ku dhaco laba arrimood laga soo kobciyaa laba arrimood ayaa laga kobciyaa dalka markuu sida oo kale burburo kow lambar kow waxaa laga dhigaa waxbarashada labo waxaa lagu xijiyaa amniga labadan waa laba dal haddii uu burburo in laga soo qaado ubaahan una baahan in budget badan la geliyo markaana waxaan ku talin lahaa in kow horta waxbarashadii lasoo kobciyo waayo waxbarashadu waxay dabooleysaa hadda dalkeena shalay iyo maanta meeshu joogo isla mid maha waayo dad badanoo waxbartay ee dalka joogo waxbarashaha soo kacday kobac waxbarashaa imaaday dadku waxbay fahmeen waxay ka ilaalinaysaa kullamaa qofku uu waxbarto waxay ka ilaalinaysaa wax xun inuu sameeyo kullamaa qofku uu waxbarashadiisa kor u kacdana wuxuu ka fogaanayaa qabyaaladda iyo dagaalku ka fogaanayaa sidaas awgeed waxaan ku talin lahaa in dhalinyarta wax la baro waxbarashada xoogga la geliyo hay-adaha waxbarashadu bixiyo ee dalkan ku takhasusay aan ognahay ay kamid tahay European Union ay kamid yihiin inay dowladdu la xisaabtanto xisaabtan dhab ah xagga ay bajetyada ku bixinayaan la ogaado xagga bajetyada saxda maraan la ogaado waxaan ognahay lacag malaayiin dollar ah in ay waxbarashadu ku baxdo malaayiin dollar in lagu qarash gareeyo haddana ay waxba ka naasa cadeen taasu waxay tusinaysaa siyaasad xumo liidato oo ka dhex jirto goobaha waxbarashadu aan dhaho maamulada waxbarashadu ay gaar u tahay weliba wasaaradda waxbarashadu oo iyada weli aysan lahayn siyaasad cad oo midaysan oo derbi ku dhegan oo qorshaha kaasaa la raaca kaasaa la raaca sanad hebel kaasaa la fulinaya sanad kaasaa la fulinaya aanahay waa gartay qabihii dambe barnaamijkeena soo gaaray ugu dambeyn maxaa tahay tusaalaha oo aad guud ahaan macalimiinta shacabka soomaaliyeed aad u jeedinayso dhammaan waxaan u hambalaynayaa macalimiinta soomaaliyeed oo duruufta adag ee waqtiga maanta aan ku jirno ku shaqeeyo kuna dhabar adeego waxaan idin leeyahay hambalyo hambalyo meel kastood joogtaanba ardayda soomaaliyeed oo ayagana u dhabar adeego waxbarashada dalka ee maanta meesha uu joogaan isagana ognahay oo ku dhabar adeega iyagana waxaan leeyahay ilaahay waxbarashada idiin fududeeyo mas-uuliyadda aan leenahayna aan xoojino weliba waxaan leeyahay goobaha waxbarashada ee private-ka ee ayaga sida gaarka isu qumo mar kastaba inay ku dadaalaan waxbarashada tayadeeda in kor loo qaado waayo dal haddii burburayo waxbarashada laga burburiyaa waxbarashada oo burburtana waa dalka burburkiisa marka waxaan leeyahay waxbarashadu ha noqoto mid waarto oona lagu cano maalo insha allahu tacaala aada iyo aada u mahadsan yahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa professor maxamed kenaan oo kamid ah macalimiinta wax ka dhiga jaamacadaha ku yaala magaalada caasimada ee muqdisho
aanu ku xugureysanayn duruufaha ku geedaaman macallimiinta Soomaaliyeed maanta maadaama ay ku astaysan tahay maalinta macallinka Soomaaliyeed inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono waa aniga iyo Maxamed Kaynaan oo idinkaga tagaya sidaas nabadgelyo salaam salaam alaykum macallinka macallinka maamul dalkeena kii ku yeeshay magaco loo wada maqsuuday maamul dalkeena kii ku yeeshay magaco loo wada maqsuuday maalinkii salaw kaar maalinkii salaw kaar